marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan. Walaalayaal salaam ka dib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo, ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayay in uu ka horjoogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baal marsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si la mid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hoggaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiisan doonaa hadduu Alle idmo sharciga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saan la wada socono, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay geesu istaag sida musharaxiinto kale kursigan u tartan. Saa darteed, ciidamada kama amar qaadan karaan wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo in uu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shaqsiga ah. Taasoo ah waan booba ama waan bannada caqliga ha shaqeeyo Soomaaliyeey, ama saan rabo ha la yeelo ama dalkan burburina iyadana ma shaqeynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaqsi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marna u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebel kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar umi ihi inaan ummadda Soomaaliya sidaan hore ugu ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteeda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan doorashadan ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududeynayaan doorasho aan hufnayn kama yeelayay, waana taaganahay shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aad la socotaan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii, dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballannay, wayna soo socdaan dhammaan, ool agabkii logistikada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkan wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda,
iyo dhameystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada marka waxaan leeyahay shacabka Soomaalidna u sheegaya musharax kastan u sheegaya in iimaanka lagu qabo doorashada doorashadan waa qor isku dhiib cidna kama yeelayno in kaliyad ay qoriga haysato hal heeska maanta waa doorashaha afganbi maya والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رئيس الوزراء كحيان كحكومة فدرال كصوماليا مدن مهدي قوليد ايا عدي موقف كيسا كوادن حالة عكران ادل كصوماليا غراهان حصة دا كسيدة رئيسة ايكا تاغن في الصوماليا مهدي محمد قوليد ايا شاعك قاضي انو يهي دحدحاد اسلامركان او النقن دونو tabliiq nabadeed sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta in ay dalka u turaan isagoo guul u rajeeyay dadka Soomaaliyeed waxaan ahay tabliiq nabadeed waxa aan labada oday ugu baaqayaa in ay dalka caymadiyaan Soomaaliya guul ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray Mahdi Guuleed Raysal wasaare ku xigeenka dalka ayaa u muuqday inuu ka baxay garabka farmaajo oo muddooyinkii la soo dhaafay ay ku wada jireen hal aag marka loo eego khilaafkii iyo doodihii ka dhashay xaaladda kala guurka ah gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dalka hadalkiisa ayaa ku soo aaday xilli adag oo xasaasi ah waxaana meel adag gaaray khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya farmaajo iyo Rooble si kastaba ha ahaatee lama oga sida ay wax noqon doonaan waxaana xaaladu ay u muuqataa mid haatan ka sii daraysa iyadoo lagu jiro xilli adag iyo marxalad doorasho Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay khilaafka doorashooyinka waxaana haatan laga digayaa inuu dalku galo dagaal sokeeye dhinaca kale madaxweynayaashii hore ee dalka mudane xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyay uu qaaday madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyagoo ku eedeeyey inuu sameeyey isku day afganbi xasan sheekh maxamuud ayaa marka hore qoraal uu soo saaray ku cambaareeyay fal uu ku sheegay afganbi military oo uu sameeyay farmaajo wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay feejigan tahay sida uu hadalka u dhigay waxaan cambaareynayaa ayuu yiri afganbigii military ee uu isku dayay madaxweynihii hore ummadda Soomaaliyeed waa ay soo jeedaa waa inay feejigan tahay ayuu yidhi mudane xasan sheekh maxamuud sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku sii daray waxaan ku baaqayaa ilaalinta sharciga dimuqraadiyadda ah ee uu dalku ku dhisan yahay iyo garab istaag ra'iisul wasaaraha si dalka looga hirgeliyo doorasho xalaal ah dankiisa madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna shaaciyay in go'aanka ka soo baxay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday uu halis ku yahay dowladnimada iyo xasilloonida dalka waa sida uu hadalka u dhigay go'aannadii uu qaatay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo waxay halis ku yihiin jiritaanka dowladnimada iyo xasilloonida dalka ay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed
sharifka ayaa ugu baaqay farmaajo inuu dib uga joogsado faragelinta uu ku hayo arrimaha doorashooyinka dalka. Dalkan xaalkiisu wuxuu ku jiraa oo kaliya dhammaystirka doorashada lagu heshiiyey lana saxo wixii ka khaldan taasoo loo igmaday hoggaaminteeda Raysal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabooyinka khaldan ee hareer marsan sharciga oo horseedi kara khalkhal siyaasadeed cidna looguma dulqaadan karo, waxaana ugu baaqayaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday inuu dib uga joogsado faragelinta arrimaha doorashada, ayuu yidhi mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambeys, Sheekh Shariif ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed wuxuuna yidhi bulshada Soomaaliyeed waa inaysan aqbalin in la majaro habaabiyo, dalkana aan dib loogu celin burbur iyo dagaal sokeeye. Waxaana ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in aynu meel uga soo wada jeedsanno badbaadada dalka iyo dowladnimada. Xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda ka qaraxday filla Soomaaliya, ayaa cirka isku sii shareereysa iyadoo tallaabooyinkii ay qaadeen labada dhinac ay uga sii darayaan xiisadda. Dhankiisa, siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale qoraal xasaasi ah ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaan xiisadda hareysay filla Soomaaliya ee u dhexaysa Farmaajo iyo Rooble. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeedsaday tallaabada uu qaaday madaxweynihii muddoxileedkiisu dhammaaday, wuxuuna ku eedeeyey inuusan u tureynin dowladnimada, sidoo kalena uusan ilaalinaynin dastuurka iyo shuruucda u taala dalka. Farmaajo dowladnimo uma turin, dastuurra ma dhowrin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka deggan waxba uma hambayn, xadgudubyadiisu way isdaba yaallaan laga soo bilaabo weerarkii 17-kii Diseembar ee xarunta xisbiga wadajir, shirqoolkii lagu dilay Allaha u naxariista injineer yariisow, weerarkii 19-kii Febraayo uu ku qaaday madaxweynayaashii hore islamarkaana la dhacay madaxdii iyo shacabkii mudaharaadayay kharajintii Grand Halil, iyo maanta uu Raysal Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ii maxaabiisto, ayuu yidhi siyaasi Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa ku sii daray farmaajo nin garasho leh ma aha, nin garqaata ma aha, nin sharci dastuur iyo akhlaaq lehna ma aha, nacas iyo nin liita dabadhilif kali ah ayuu rabaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha aqoonyahanka siyaasiyiinta, haweenka dhallinyarada iyo ciidanka, in ay ka soo horjeedsadaan farmaajo, ayna taageero u muujiyaan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaanteen xafiiska Rooble ayaa inoo ballan ah, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo uu haatan xaaladda dalka ay tahay mid aad u cakiran, waxaana uga sii daray xiisadda haatan ka taagan filla Soomaaliya ee u dhexaysa Farmaajo iyo Rooble.